waxaan heegan gelinayaa dhammaan sportiska degmooyinka caasimadda meel kasta joogan waxaan leeyahay gaar ka haya garoomadiina aamin ma la xukumadani saddexda habeenimo ayaa cagafidii soo gelinaysa waarba Israa'iil oo Falastiin gelaysaaba garoonkii kubadda cagta ee Boorama ee Haaji Daahir Stadium muddo 6 bilood ah ayuu garoonkaasina uu xiray yahay isagana in la iibinayo ayaan u maleynana ma aqbalayo xisbiga wadani in garoomada kubadda cagta ay la iibiyo qaarna ay muddo 6 bilood ah ay xinaadaan madaxweynaha waxaan leenahay sidaad u soo celisay kuwii horeba xukuumadda ka dambaysa shacabka iyo dadweynaha hantidooda way u soo celin doontaa waxaan si darro ku tilmaamnaa in maanta aanay jirin garoon cusub oo xukuumadu maanta ay ka tagayso muddadeedu u dhamaaday oo ay oranayso garoonkaas maanta xukuumadii Muuse Biixi baa dhistay waa ninka ku khudbadeeyay waxaan wasiirka kaliyaata ee Portugiiska ku hadla Portugiis Soomaali ah xagee baa laga hadla sagaal luqadood baan ku hadalnaa miyaan wali idii sheegnay Swedish baan ku hadalnaa Norwegian ku hadalnaa wax wal laakiin looma baa waxaan ka hadli doonaa xaaladda ku soo cusboonaatay Somaliland ee ah danti guud ee dawladda Ingiriiska iyo dawladda Siyaad Barre ay ka tagtay ee ay xukuumadda Muuse Biixi sii dhacaysa ay xaraashayso sida labada socotaan baryahanba garoonkii kubadda cagta ee dhalinta ku yaalay degmada Ibraahim Koodboor dhalinyartii halkaa deganayd iyo deegaankuba iyo xildhibaanadii ka soo baxayba way qeylinayeen waxaanad ogeydeen inay lahaayeen garoonka kubad aan ku ciyaarna basketball ka yana laga iibin waxaanu ka shaqeynay in aan xukuumadu garoonka iibin waxaanu u gudbinay golaha wakiilada cidii ku shaqada lahayd sidoo kale waxaanu sameynay xaqiiqo raadin in garoonka in la iibiyo in kale ay sax tahay sidee labada socotaan garoonkii dhalinta ee basketballka oo ah garoonkii labaad ee basketballka ee ku yaalay caasimadda Soomaaliland gaar ahaan magaalada caasimadda Hargeysa waa la iibiyay waxa Hargeysa ku yaalay garoonka Timacade iyo garoonka dhalinta kii dhalintana waa la iibiyay taas waxa ku tusaysaa in xukuumadda sii dhacaysa Muuse Biixi muddada sanadka ka yar uu haray in ay dalkii gacanta sii marinayso waxaanan u sheegaynaa ganacsatada garoomada iibsanaysa inaan lagaga hari doonin ayaan u sheegaynaa hadii Ilaahay ilaahdo lana la xisaabtami doono garoonkan kubadda cagta ee isaguna ku yaalay Link Place ee hore loo iibiyay ee isagana imanka intiisi hadhay ganacsatada laga iibiyay garoonka Link Police laba garoon buu lahaa garoon weyn buu lahaa garoonka weyn waxa la siiyay ganacsatadii yaryarayd ee uu ka gubtay suuqa waaheen oo iyadu meherada ka furatay garoonkii labaad ee yaraa ee ku yaala leenka booliska ee qiimaha lahaa kiina maanta wuxuu raacay danta guud iyo hantidii imanka laga iibiyey ganacsatada waaweyn ee reer Soomaaliland ee leenka Place ayuu garoonkaasina raacay leenka Place garoonka ku yaala ugu yaraan waxaa ka dhisnaa 6 kooxood oo heerarka kala duwan leh waxa ka soo bixi jiray ciyaartoyo magac iyo maamuus ku leh dalka Soomaaliland ciyaartoydaas ciyaartoyo isku xiran bay ahaayeen ciyaartoyo barwada ka dheeraada bay ahaayeen ciyaartoyo isku duwan bay ahaayeen maanta garoomadii marka laga iibiyo ciyaartoygii sportiska kubadda cagta iyo kuwii basketballka marka laga iibiyo garoomadoodii halkee ay ku ciyaarayaan walaalayaal sidee la wada socono madaxweyne Muuse Biixi talada markii uu ku guuleystay dhowrkii bilood ee u horeeyay waxa wiil waxaan soo celinayaa dantii guud ee xukuumadii hore si khaldan gacanta uga baxday waad ogeydeen boostadii saldhiga dhexa ku agtaalay ee xarbi waa kii soo celiyay waad ogeydeen Hargeysa Club inuu soo celiyay oo digritooy madaxweyne iyo xukuumadii hore ay bixisay madaxweyne waxaan leenahay sidaad u soo celisay kuwii horeba xukuumadda ka dambaysa shacabka iyo dadweynaha hantidooda way u soo celin doontaa lagaamana harayo ganacsatada waxaan u sheeganaa waa adduunkiina iyo dhaqaalihiina ha gelinina wax sharci darro ah wayd aragtaan maanta Hargeysa garoomada ku yaala hadday noqoto kuwa kubadda cagta Hargeysa Stadium ayaa ku yaala garoon weyn oo caasimadda maanta ciyaaraha laga daawan karo xukuumadda waxaan ku sugeynaa inay dhisto
غرون كي وينا شلاع استاديوم او اسغونا امكا قبيها قبيه دي هره اني دمهستيرتو اينو كفيلين لكن لغا ما فيلين ان اي كو ديسنا اي عنتو حكومتو شعب غير سومالا وحنو شيغيا ايشينا لغا ارك وحنو شيغيا انت مددا سنهدكا اه كا هدي حكومه موسى بيخي وار نوغو سيما و سي رفنايا او و غلغلانايا او دتي غود بو سي ييبينايا لكن وحنو شيغنا ان لا حسابتمي دورو حزبغا وداني ولا ليا waxa uu ku baaqayaa in ganacsatadu ay ka noqoto ama hantidooda ay ilaashato lagama nahari doono xisbiga wadan waxa uu ka leeyahay siyaasad cad oo gudi ayuu u saari doonaa gudidaas ayaana ka hadli doonta hadii la hayraado waxa kalaan walaal u soo noqonaya garoonkii kubada cagta ee Boorama ee Haaji Daahir Stadium muddo 6 bilood ah ayuu garoonkaasina uu xiran yahay garoonkaas wuxuu xiran yahay dayac buu xiran yahay isagana ilaa iibinayo ayaan u maleynana ma aqbalayo xisbiga wadani in garoomada kubada cagta ay la iibiyo qaarna ay muddo 6 bilood ah ay xinaadaan gobolka Awdal Boorama ee uu ku yaalo garoonka Haaji Daahir horyaaladii kooxaha heerka koowaad ee heerka labaad kama socdaan waxaad ogtiin in maanta Soomaaliland goboladeeda ay ka socdaan horyaaladii iyo champion iyo bilka diblaamaya yaa uga qayb galaya een reer Boorama garoonka Boorama ee Haaji Daahirna waa in la furaa waxaan nasiib darro ku tilmaamnaa in maanta aanay jirin garoon cusub oo xukuumadu maanta ay ka tagayso muddadeedu u dhamaaday oo ay oranayso garoonkaas maanta xukuumadii Muuse Biixi baa dhistay danta guud ee maanta aynu arkanaa halkee ayay ka timid danta guud ee aynu lahayn ee Soomaaliland ay lahayd waynu dhameysanay waa waxaynu cunnay waxay xukuumadu boobtay waxay wasiiradu qaateen waxay xildhibaanadii ay qaybsadeen ay iska kala dambeeyay dadka guud ee imka la cunaya waa tii ay ka tagtay dawladdii Ingiriiska ee uu siyaad barre ka tagay ayay maanta xukuumadii Muuse Biixi ay cunaysa waa ceeb waa fool xumo xisbiga wadani ma aqbalayo in dhalinyarada garoomadooda la cuno xisbiga wadani ma yeelayo in garoomada Boorama ee Haaji Daahir ay muddo 6 bilood ah xinaadaan waxaan halka ka soo jeedinaa shacabku inuu u midoobo oo uu ilaashado dadtiisa guud sidoo kale waxaan halkan u sheegayaa oo baaq uga diraya dhalinyarta isboortiga Soomaaliland war garoomadiina ilaashada waxaan heegan gelinayaa dhammaan isboortiska degmooyinka caasimada meel kasta joogan waxaan leeyahay gaar ka haya garoomadiina aamin ma la xukuumadani saddexda habeenimo ay cagaf idi soo gelinaysa warba Israa'iil oo Falastiin gelaysaaba xisbiga wadani ma aqbalayo mana yeelayo hantida shacabkana waanu soo celi doonaa hadii la helo ilaa intii xukuumadda Soomaaliland ay ku aynu dib u la soo noqonay wasiir ku haboon lama keenin wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo aqoonteedu u leh maanta wasiirka cusub ee la keenayna waa ninka ku khudbadeeyay waxaan wasiirka kaliyaata ee Portugiiska ku hadla Portugiis Soomaaliland xagee baa laga hadlaa sagaal luqadood baan ku hadalnaa miyaan wali idii sheegnay Swedish baan ku hadalnaa Norwegian ku hadalnaa wax wal laakiin looma baahna reer Soomaaliland waxay u baahayn wax qabad bay u baahayn kalsooni badan baan ku qabnaa shacabka reer Soomaaliland way ogyihiin maanta xukuumadan ku fashilantay ee shacabkeedii hanan kar weeyday haddii doorashadu ay dhacdo way dhacsaa insha Allah xukuumadda ku wareegaysa insha Allah waa taa masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121